runtii sida Faaduma sheegtay doctor-sida maanta waxaan taaganahay position aad iyo aad kaga fiican kanana qurux badan midkaan taagnayn 10 sano ka hor iyo 20 sano iyo ka badan biyaasco iyo dad badan waa soo mareen waxa waaye mararka qaarkood waa fiican tahay maaragtay xumaan dad xun in nolol kulmisaan u kacno maaragtay laakiin maanta alxamdulillah dumar badan gabdho badan walaalihiin wiil badan oo walaalihiin oo dadaalo oo suudaansi dhammaanaa jaamacadihii dhigto UCN dhigto xaaligto waxaa wax aad iyo aad ku farxaysid laakiin muhiim waxa aan mar walba aan ku waamiyaa dadkii ayagana inaysan ku mashquulin keliyo dantooda waa dantaada waa oo Soomaaliya ugu mamaaday dantiis maaragtay yaqaana dadkan wax u qabaan lahaa muhiim waayo taada waa samayn kartaa marka hore laakiin Soomaaliya waxaa ugu mamaadaa farkii عرفت إنه حدا عن حلقة عن كريجيت بس عارف زمان قالوا بقى هي إن دعمة مع بليس هيستو لو بحصل سأزدرت هذا ذات كمان فرعان أو مجالدينا أما أوربها أما ونسات أما وصل أما أمريكا راح تبرنا أو سوالي تجيهن حفي عن إن أكتيف أنا أكتيف سياسة إن أكون أقول إيه قالوا بقى هي mararka qaarkood markaan network hadda aan sameeyay oo aniga Cabdinuur iyo mahad Ustigan iyo Cabdirashiid iyo dhaqani iyo markaan isku nimaano waa full extent waa meel weynayay gabadhan ma jirto waa siyaasi la Soomaaliya oo u istaagtay basirka u baahnaa inay gabdhii xataa siyaasadda soo galaan aysan ku ekaanin maaragtay waxbarashadii iyo maaragtay shaqooyinkii inay ku mashquulin kaliya siyaasadda ay soo galaan sababtoo ah waa loo baahan yahay codkii gabdhihii Soomaalida inay iyadan saas oo kale siyaasadii ay ka muuqdaan maaragtay siyaasaddan waa ama jeclo ama necbano waa meesha keliya ku siinayso in aad codkaaga la maqlo waayo aniga markaa oo warqad Cusmaan qoray iyo markaa aniga qoro waxay ku kala duwan yihiin maxaa istaagteen markaad biyo-qudka afdhisid oo in istaaga markaad afdhisid farqtigaa laakiin waa codkaaga inaad ku isticmaali kartid si maaragtay oo funuufti ah teeda labaadna aad markasta iska ilaalisid inaad keligaa dadka Soomaalida keliya aadan fiirinin laakiin dadka ajnabiga iyo mujtamaca magaalada kula degan diinishka baa ahaatay dantooda ayaga xataa aad ka shaqayn kartid inaysan kuga ekaan keliya arrintaada intiqashuun laakiin ay ku eegtaa inay ku daboolan tahay ama aad la socotaa maaragtay waxbarashada iskuulaadka caruurta waayeelada caafimaadka miliyo energiga waxyaalahaas dhan inaad ka hadli kartid oo laakiin arrintaada ay ku koobneen waxay jireen intiqashuunka keliya yaasoo mintil adeeg oo eebawul ama way waqti way dhamaan rabaa waxa keliya aan ku soo gabagabeynaa waxay tahay inaan aad iyo aad maanta maaragtay ugu faraxsanahay inaan dad badan oo walaalahayga oo Soomaaliya oo maaragtay waxbartay wax qabto dibadda gudaheeda ka shaqeeyo siyaasadda walaha ahada lagula jiro in maaragtay meesha isugu yimaadeen waxaan rajeynayaa insha Allah next oo 2000 oo inuu shigu maaragtay inkastoo aniga igu adkaan doonto waa bel oo waa next oo maaragtay laakiin insha Allah aan rajeynayaa inaan intaan ka badnaan doono Ilaahiga أنا أود أن أحب أن أساعدهم قلت سوي هوش سوق وقول بدنا نسوي سمينا أنا قررت استعمله أنا لو أعتقد بلا من فن راس مدار بلا مفهوم أنا